waxaan leenahay ma dhici doonto, waana ka adkaanaynaa afkaartaasi oo ah mid duminayso wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Fursad ayaan siinay dhalinyarada lagu soo qalday meesha iyo nimanka hor socdo. Waxaa jirtay in maaragtay xiriiro ay soo sameeyeen qaar ka mid ah. Fursadina maanta ayay ku egtahay. Dabcan, haddii maanta ay dhaaftana, ciidamada Jubbaland waxay u diyaarsan yihiin inay waajibaadkooda ka gutaan. Xaftaaxow, Soomaalidu waxay dhahdaa horaaray hadalnin si wiirinina si u qaaday. Waxa socdo loo dowladeynayo, ummadda Soomaaliyeed lagu qaldayo, waxaan leeyahay ama aan u aragnaa horta inuu yahay duulaan cad oo ku wajahan jiritaanka nidaam dowladeed oo jiro, lagu doonayo in lagu ciribtiro nabadda iyo xasiloonida ka jirta deegaan nabad ah. Waxaan wada ognahay madaxweynaha xukunka joogo inuu dhihi jiray ama ku eedeyn jiray madaxweynihii hore Farmaajo inuu adeegsado ama siyaasadda u adeegsado ciidamada. Waxaan ognahay doorashadii 2019 madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu ahaa qofkii koowaad ee Kismaayo tago ee xalaaleeyo doorashadii dhacday. Sidaas daraaddeed, maanta oo 2024 la joogo, in madaxweyne Xasan Sheekh uu sameeyo wixii shalay uu ka shaqeynayo wax lid ku ah oo ciidamo daabulo oo xogta aan ku hayna ciidamada hadda maanta ku sugan Raas Gambooni, marka laga reebo ashqaas ama dhowr qof inay yihiin ciidan gaar ah oo matala beesha saamiga hoose ee madaxweynaha, in shaar dowladeed inta loo soo xiray deegaan nabad ah lagu soo weeraro, waxay ku tusinaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka uu ku wado dowladnimada Soomaaliyeed ee la kabkabayay 20-kii sano ee ugu dambeysay. Haddii aan kaala hadlo, Jubbaland maanta waa nidaam isku filan, ciidan tiro iyo tayaba leh siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan, iyadoo intaan ka liidata ayaa 2013 madaxweyne Xasan Sheekh duulaankii uu soo qaaday lagu jabiyey. Maanta oo ciidan tiro iyo tayala la haysto, dhaqaalihii dhisan yahay, nidaamkii dhisan yahay, maamul sharciyad leh xooggan uu shaqeynayo, ma filayo inuu natiijo wanaagsan uu ka helayo madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan rabaa intaan ku darsado, walaalow, ciidamada waa la mishimay, dhalinyarada Soomaaliyeed waa la mishimay, ninkii yaqaana ayaa yaqaana Raas Gambooni, waa deegaan xeebeed, xeebta oo keliya iyo wada yar oo bariga laga soo galo. Inta kale waa keen dhulkii hoodka ahaa ee loo yaqaana Bad Madow oo ah ubucda nimankii argagixisada ayaa ku yaalo. Dhinacna ciidanka Jubbaland ayaa ka fadhiyo. Wiilka maanta xabadda halkaas ay ku qabsato, xaggee ilaan diyaarad uma imaan karto? Beriga meel looga imaanayo ma jirto. Argagixisada iyo ciidamada kale ee lagu soo duulay dhexdooda ayay ku dhammaanayaan. Marka waxaan dhihi karaa waa shirqoolkii ugu weynaa. Fariin ayaan u direynaa waalidiinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee la soo qalday in ay kala baxaan oo ay ka ceshtaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu soo qalday deegaan nabad ah ee maanta dhiiggooda halkaas la rabo in lagu daadiyo. Waa gartay. Maxay intaanoo dhammi u dhacayaan baad isleedahay? Maxaa keenaya in dowladda federaalka Soomaaliya duulaankan aad sheegtay ay ku qaado Jubbaland? Walaalow, saad ogsoon tahay, waxaas waxay u dhacayaan waa xukun jaceyl madax maray madaxweyne Xasan Sheekh iyo inuu ku raadinayo madaxweyne Xasan Sheekh Saami uusan ku lahayn Jubbaland. Siyaasadda ka dambeysa maanta in ciidamo la daabulo xabad ay ka dhacday Raas Gambooni waa siyaasad madaxweyne Xasan Sheekh uu ku raadinayo Saami uu ku lahayn Jubbaland inuu ku helo. Ma aha u adeegaysa dan qaran, uma adeegaysa dan Soomaaliyeed, kama shaqeynaysa maslaxad iyo dowladdiisa Soomaaliyeed. Waxay ka shaqeynaysaa madaxweyne Xasan Sheekh oo horay 2013 ilaa maanta aaminsanaa fikir ah in Saami uusan xaq ugu lahayn deegaanada Jubbaland uu ka helo, isagoo doonaya inuu burburiyo nidaam dhisan si taasi ay ugu horgasho. Waxaan leenahay afkaartaasi. Marka waxaa joogo ciidan birta ka adag oo u taagan inay ilaaliyaan jiritaanka masaalixda iyo danaha Jubbaland. Taasi ma suurtageli karto. Madaxweyne Xasan Sheekh ku soo laabtay gogosha wadahadalka, waan hubnaa wuxuu soo taaban doonaa derbiga
ماش وحكرة دينا يكمجرتو هكوسو الله تقوغوش وضا حضلك جبلا مدحوينان الله دورتاي هيا اجوغو شدي سيدي شالي وكود واغنا وحي جبلا ديار وطاي وضا حضل اسقانعين يسكو تنازل هادي قرع عاردي سو مدحوينان حسن شاك وحكرة دينا يو تاسي سوماليو يكسو داشي لابقون أفري لباتن مانتا أولا جوغو كمسور تقل كرتو جبلا انا كدعضو ويلاش دالنيرada وصوغا لدي ومانتا رضا ان دحضا اي اوغلان ارقحسادا دورك كجرتو اي دولد جبلان ديغان كودا لغوصو دولي والابدا مانتا كالكالفر ديو يوسان كلين ماشاس يوسان كلين ويلاش ديبا او عاليو ميسك والهادان كغوصو اللابتا لين محاي كودن بين كران ارمهاني وا اسكفو دود دهي محاي كودن بين ايسا waxa jirta horta tan iyo shalay markii ciidamada uu soo galiyay xasan sheed deegaanka reer Scamboni waxa xafiiska madaxweynaha soo gaaray cabashooyin waalidiinta dhalinyarada la soo qalday kuwa oo codsanayo in dhalinyarada aysan xog ka helin meesha loo waday waxa loo sheegay sida aan xogta ku helin dhalinyarada in la geyn doono deegaanka deegaanka cadale oo madaxweynaha uu booqanayo balse waxa laga dajiyay raas Scamboni taas waxay ku tusinaysaa marka madaxweyne Xasan Sheekh qiyaamada qaran ee uu ku sameeyay ciidanka xogta dalka Soomaaliya waana arinta keentay in baladiinta dhalinyaradaasi ay cabasho madaxweynaha Jubaland u soo gudbiyaan iyagoo codsanaya in dhalinyarada loo badbaadiyo maadaama dhulka dhulkeen ah oo istaraatiiji ahaan meel ciidan ay ku dagaalami karaan ciidan diyaarad lagu keenay aysan ahayn sidaas daraadeed marka waxa xilligan muuqato in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmi doono duulaankan qaawan waxaana noola muuqataa inay tahay la guuleysan doonto oo aan ku adkaan doono difaaca deegaankeena iyo ilaalinta dowladnimadeena ninka jabayana waa Xasan Sheekh iyo inta hor socoto waxaana guuleysanaya xaqqa iyo dadka deegaanka haddana waxaan ugu dambeyn aan ugu baaqanaa dadka Soomaaliyeed inay kacaan dowladnimada badbaadsadaan minnimada iyo wadajirka laga shaqeeyo Xasan Sheekh Maxamuud kuma shaqeynaya afkaar dhiseysa qaranimo ummada Soomaaliyeed ee heshiis ku tahay wuxuu ka shaqeynayaa in lagu laabto 91 uu horay u sheegi jiray marka taas waxa leenahay maanta meel xun ay maraysa dowladnimada Soomaaliyeed ha loo kaco waa in shir wada tashi la isugu imaado waayahay ugu dambeyn marka aynu eegno kale xaaladda qasan ee imanka laga dareemayo goobta ciidamada la digeeyay ee raas Scamboni ma waxaa jira iskormaadyo dhaxmaray labada ciidan helo Sacid iskormaadyo dhaxmaray labada ciidan xilligan kuwa la daabulay iyo kuwa dowlad goboleedka ilaa hadda iskormaad ma dhicin laakiin waxa uu ma jirto waxaa socdo annaga ka Jubaland ahaan ciidankeenu waa isku keenay si ay u gutaan waajibaadkooda fursad ayaan siinay dhalinyarada lagu soo qalday meesha iyo nimanka hor socdo waxaa jirtay in maaragtay xiriirro ay soo sameeyeen qaar ka mid ah fursadina maanta ayay ku eegtahay dabcan haddii maanta ay dhaaftana ciidamada Jubaland waxay u diyaarsan yihiin inay waajibaadkooda ka gutaan waxaana dabcan iska muuqata ama la arki doonaa ninka xaqa ku taagan iyo ninka baadilka ku imaaday diyaarad lagu soo qaaday deegaan uusan lahayn waxba ka aqoonin weligii arkin qoriga loogu soo dhiibay midka jaba ayaa la arki doonaa maxaa ugu dambeyn ku baaqaysaa waxaan ku baaqayaa intaysan xabada qoriga afkiisa ka bixin in maslaxadda iyo miiska wadahadalka lagu soo laabto dhalinyarada Soomaaliyeed ee lasoo qalday aad bay noo dhibaysaa weyna xanuujinaysaa dhiigooda inuu meel aan munaasab ahayn ku taabto xabada maanta waxaa u baahan nimanka argagixisada ah uma baahno ciidan Soomaaliyeed oo argagixisada la dagaalaya in dagaalkooda laga mashquuliyo oo maanta maxaa la jiray loogu soo isku dhiibo kuwii argagixisada la dagaalaya qoryo waxa sidaa sameynayana waa nin madaxweyne sheeganayo ummada Soomaaliyeed iyo dastuurkeedii loo dhaariyay taas marka waxaan leenahay ma dhici doonto waana ka adkaanaynaa afkaartaasi oo ah mid duminayso wadajirka ummada Soomaaliyeed سعيد عبدي أبوضل أفاينكي هو وزارة أمريكا جوبلان أبوض ما سنتها سعيد جوكسة أريد أن أقول